Oday diiriya daahir caalin oo kamida madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo sheegay inay khatar weyn ka soo food leedahay doorashooyinka inagu soo food dalay xeerka ururada ee muranka dhaliyay waa sida uu hadalkiisa u dhigay waxaana hadalladiisi kamid aha shirkan jaraa'id ee aan qabanayo waxa la yiraahdaa erga qaran Soomaaliland maanta waxay maraysaa gobolada qaar kood qof waliba iska eegaya haraad talo haraad iyo xoolaha qabowdu baxti dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaan raashinkiibay iibsan kari laay qodobka saddexaad xoolihii waa akaran yihiin oo cid alaaliya cid waxa laga qaadanaysa ma jirto COVID-19 oo inuu caalamka la qabdaaro meel buu naga hayaa Soomaaliland maanta mowqifkeedu ay taagantay waa halka COVID-19 kale oo ka yimaada xisbiyada qaranka dooni mayno madaxweyne Muuse Biixi oo madaxweyni dalka adiga ah adiga dalka ka mas'uul ah haduu guuleysto iyo haduu guuldareystaba aday kugu qoran tahay baal baa ka taagnaa caalamka oo mi ka taagay oo doorashadii barigi dhaweeyto ee isku sidkareed ahayd marka hore baalkii ha iska tuuro Soomaaliland ha ka tuurin doorashadaasu taariikhday ku gashay 4 sanadood baynu labadeenu macruuf ahayno mar walba ku wada jiray jihadkii maantana 4 sanadood ee aad kursiga haysay intaan dagaal kula galay ee TV-ga ka taageeray ee waxaad qabaneysa buunbuuniyay cidda TV-ga ka soo weerartaba aan u jilib dhigay waad ogay aniga oo reeraha ugu badan ah haddana waligaa qabiil ma aamin erga ku soo diraya Muuse qara koodana waa soo diraya madaxweyne gogol nabadeed dhig xisbiyada qaylinaya u yeed sad labada gudoomiye xisbi Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro u yeed gogol nabad galiya dhig kaga dhabe ha xintamin ha ficiltamin dalku wuu ciirciirayaa daji dalka waxaad kala u yeerataa shir gudoonka golaha wakiilada shir gudoonka maxkamadaha shir gudoonka guurtida cid kastoo wax garadaba arrinka la kaasho madaxweyne aad waxaan tifiyada uga maqlaa Muuse cidna ma maqlo maanta talada idaa maqal in badan baan kula soo rafaado godo badan kugu galay garxaaji soo isku dhambaan gacan libaax ka yiri garxaaji soo ama caalam taago waxaan rasilaan dee dowlad baawnay ama dowladda u hoggaansama iyagu mucaasalaadiintoodii iyo musharixiintoodiiba wata maanta talada iga maqal dalkii maanta meel khatar buu marayaa dhibaatada ina haysa dhibaato kale oo xisbiyadu ku daraan oo muusanaabaan ma doonayno xisbiyada qaranka waxaan leedahay haddaa dadka kicisaan haddaa fidmo hurdo toosisaan isu taga madaxweynaha haduu isagu idin dalbi waayo dalba idinku nabadda ku mintida madaxweyne ninka gaboobay ee waayo araga ee in badan soo jiray ee la yiraahdo ninkii waaye badan soo jiray madaxweynaha Soomaaliya in rag maamul yiqin wuu imaan garan waaye badan baan soo jiray anaa faarayn arrin baan ku sheegay imika nimankiiba inta cirri dhexdaga shaarka la baxay ilaahay baa kugu dhaariyay dalka daji 10kii mashkilada dhig jiray Hargeysa kula jooga anagu burca waan u naqaanaa waan iska soo dirray mid waxaaba ku yiri mid baan war maxaa yeelay saaro wallahi oo billahi 300 hadaan u helo waa ku dhufanayna gurigeyga laalu shu qaado oo adeer ordo Hargeysa bar hore tan la rid baa ordo Hargeysa qab Hargeysa kula jooga faariga ma aha abti waa waay aragnimadayda awil haaji ducaala waa waay arag tixid sulba waa waay arag waxa la waxaan kaaga sheekeynayaa waa ogish dalka daji ilaahay baan kugu dhaariyay dalka daji oo ilaahay baan kugu dhaariyay dalka daji xeerkan dadka waalay ee dadkii shaqo ka dhigtay ee qof waliba hadal hayo xeerku waxba xambaarsan yahay kale xeer ma aha waxa weeye wax qaranka loo soo diro shaydaankana ku shaqeysanayo qof waliba xeerku hadal haya xeerka gacanta ku qabo xeerka baarlamaankii hore soo baaskareeyay guurtida baaskareysay aduu ku yimi in badan baad haysay baad saxiixay warqad baad ku lifaaqday qodobaad ka bedeshay baarlamaankaadu gudbisay baarlamaankii inta xamaasad lagu kiciyay oo baarlamaankii dhabaan u dooranay fowdo laga sameeyay oo cid ka doodin lagu lacaray maxkamadii sare waxaa ku leeyahay qaba xeerka gacanta ku qabo xeerka de waxa xaq u leh baarlamaanka inuu ka doodo wax kasta ka galteen ilaaydaadu gudbisay laakiin in fowdo maxkamadda sare lagu geeyo waa fowdo inagu xun anigu wali sidiba kula shaqaynaya aad iyo aad baan hadallada suuqa imika jooga markaa aniga soo uga dhaxaya meel lacagta dawladda iga soo gashaa ma jirto Muuse way soo gnahay aniga waxa iga hadlinaya ee maalin walba TV aan u qabanaya waxa iga dawlad jecel marka xigana badbaadada qaranka oo dawa waa gaboobay shan 4 iyo 8 jir baan ahay 4 sanadood mooyo inta kale magaalo joogo dowlad nool baan ahay mar wax dhiganaya iyo mar kaleba dowladda adduunyadeedii nabadeedama waa ka jecelin doono jirto Muuse waxaan abti kugu celcelinaya
oo aad iyo aad kugu celcelinaya oo kugu tawraawilaya inaad shir qabato shir nabadeed inaad qabato ayaa aad iyo aad iyo aad kugu celcelinaya waa ku heshiiya maxamed saciid gaxnoog telefishinka badacas burco